markii adeer la dilay xagee joogtay inta joog halkan waxaa ka dhacay dilay haweeney maseersan u geysatay ninkeedii oo ahaa Cabduqaadir Fooldibi gudoomiyihii waaxda halgan ee degmada Daynile gabadha dilka geysatay waxa ahayd xaaska gudoomiyaha oo ugu timid guriga xaaska kale iyadoo wadata mindida ay ku dili doonto ninkeeda hadlina hadlo arkaas dhabo isu sii gadaashiisu soo xijiyay labadooda hadal isdhaafsadeen mididan way ku buufsiis gabadhan yar waxay joogtay halkii lagu dilay adeerkeed waxaa ka muuqda argagax iyo maleenwaa oo ku dhaliyay dilkii loo adeegsaday mindida oo goobjooga ka ahayd waa intay joogtay gudaha gashay naagtana soo fakfakatay way gelisay mindida marka adeer ma jiifayso waa fadhiyo waa fadhiyo istagnay adiga markaas maxaa qabanaysaa meeshaan tagnay gabar tirista haystay waa hurda ka soo kacay qeyladooda ku soo kacay adiga marka ma aragta adeero mindi ku jirto mise mindida markaas way ka baxday mindida dalaqi ka bixay way gelisay hore ka bixisay sidoo jeedaan halkani waa gurigu deganaa gudoomiyihii waaxda halgan ee degmada Daynile Cabduqaadir Fooldibi halkan waa meesha uu ku dhacay oo maarta ku dhig baxay halkaas ayaa mindida looga soo dhuftay waa uu soo socday halkan ayaa ahayd meeshii uu ku dalbaday gargaarka degdeg ah waxaana dhacdadani ahayd dhacdo xanuun badan oo deegaanka raadeerka saameyn weyn ku sameysay dadkuna hadal hayaan Fahma Axmed Maxamuud waa xaaska uu la joogay marka mindida lagu dilay gudoomiye Cabduqaadir waxay ka sheekeynaysaa siday wax u dhaceen laalo gabadhan albaabkay soo garaacday markay soo garaacdeen albaabka waa laga furay xeedada eedadiisa oo dhimatay eedadiisa dhimatay dhahday Cabduqaadirka uu joogayaan asigana banaanka markaas u soo baxay ma fahamtay bacdeed marka u soo baxana kulli ayaga ninaagis qabo waa ayaga hadal isdhaafsadeen hadal markay isdhaafsadeen aan hal mas'ala dhawlaalay gurigan iiga bax midida caadiga ah oo macnaha dilka loo isticmaalay ahayd sida dilka ah loo isticmaalo tooreeda ah wixii way kala yeemana qudarta lagu jarjarta sama midna dilka loogu isticmaalna waa mid caadi ah xoolaha lagu qashto caadi ah midna waa mid oo dadka lagu dilo oo la soo sameeyo tumaalada laga soo suubiyo markii dilku u dhacay oo gabadhii dishay mindida ma ka siibatay mise waa iska way siibatay mindida hore u qaadatay adigu see ku daranta markii dil meesha ka dhacay aniga labadeena saaban dhex galaba sooma markuu dhaco markii maxaa sameeyay waa qalqalaani gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Daynile Maxamed Cabduqaadir Faracade ayaa Shabeelle kula hadlay halka la geeyay meedka gudoomiyaha xaaskiisu mindida ku dishay waxa uu sheegay inay wali goobayaan gabadhii iska dishay saygeeda iskhilaaf ka dhashay sida hadda xaaskiisu u dambeeyay warbixinta ka helnay asagii xaaskii labada xaas ay iskhilaafeen asaguna uu kala celin galay ka bacdina ay ka dhalatay qof hubaysan ay ahayd hubkuna u qarsoonay tooreeda waxa loo yaqaan ama armiga sidoo loo yaqaan badana Soomaalidu ay hubkaas u qarsoonay ay sidatay ka bacdina ay asay ku dhufatay gacantiisa ay tooreedii wadnaha uga dhufatay dhaawac ayuu noqday waxa loo qaaday isbitaal Digfeer ayuuna dhaawacii ugu geeriyooday annaga ka maamul ahaan isbitaalka ayaan ugu tagnay waan isqaybinay qaybna amnigana waxay qaateen inay raadiyaan qofkii filkaas geystay qaybna waxaan u aadnay isbitaalkii ka bacdina waxaan la aadnay CID iyo isbitaal Madiina soo marsiinay haddana waxaan u diyaar gareysanaa marxuumkaas in aasno waxaan kaloo dhacdadii qofkii geystay oo gacan ku dhiglahay wuu fakaday markii oo ciidamada amniga kama ag dhaweyn walow ay degdeg u soo gaareen meeshii warbixin wax degdeg u sii aysan jirin haddana ilaa hadda ma aanna ka harin raadad fiican ayaan haynaa waana ku raad joognaa dadka degan waaxda halgan ee gudoomiyaha ka ahaa Cabduqaadir Fooldibi waxay wali malaysan la yihiin wixii dhacay Maxamed Ciise Koona Shabeelle TV Muqdisho